adduunkanaga iyo aakhiradannada bahalkaa wax ka daran oo maanta ina haysta ma jiraan. ama salaad dheh ama soon dheh ama daaco ilaahay dheh haddaad xaramka ilaahay tagto waa ku daba jooga. saa un baa loo eegayaa, waxuun baa laga fiirinayaa, siyaasadaa laga eegaya, waxaadan garanaynin masaajidkii dhexdiisiyaa game lagu dheelaya. soo aanfa maaha, aanfa ka daran miyaa jirta? ayaguna balaayo dhamay soo saareen. haddaad tidhaahdo xumaan adigu ha raadsan asagoo xayeysiisa oo meesha kuu soo fuulaya. cadowga ilaah cunug yaraan aabbihiisa oo la socda nin sheekh oo culimo ah surwaalka oo wato yaa waxaa ku sawiran nin iyo naaqaawanaa ku sawiran. ma dareensana, kuma baraarugsanaa, suuqana waa laga soo iibiyey. adigaa cadow lagugu yahay, islaamkaada iyo daacadaada ayaa cadow lagu yahay, laakiin ma garanayno. ama daalibulcilmi ha noqoto ama sheekh ha noqoto ama midkaa wadaadkaa ee masaajidka kusoo dukada ha noqdo ama midkaa suuqiisa isaga shaqo tage 5 salaadood dukada ha noqoto. warkani waa aanfo waktiganagii asagaa baabi'iyey wax loo yaqaano haddana waxaa intaa ka daran waxaa bahalkaa u hormara intii khayrka darnayd. meeshaad furtaba waxaa kaa hor imaanaya wax khayr daran oo aan khayr ku hadlaynin. fusaaqu naas uunbaa galay, ayagaa shaqo ka dhigtay, ummaddayna fasaadinayaan, diintiibay ku caynayaan, nabigiibay ku caynayaan, culimadiibay ku caynayaan. hadduu wadaad soo galo xumo ka digaaya ama khayr ummadda u sheegaya asaga uunbaa waxaa la raadinayaa si lagu majaxaabiyo meesha looga saaro. zallayar hadduu leeyahaa la sheegaya. wadaadadii dadkii waxyaabihii yaryaraaya ku kala aragti duunaayeen uunbaa maantana sidaa loo waxaynaya. waa aanfo urbaalkaa la iska ilaaliyo. nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jiray oo ku tilmaamay fitno la yidhaahdo duhaymaa inay imaan doonto oo tadribu lwajh, dadka wejiga ka garaacaysa. war tafsiiran kanayn ma u haydaan? waa fitno qof walbana wejigiisa garaacaysa. maanta waa kaa mid yar iyo mid weyn sidaasaa loo hayaa. ilmihii yaryaraa way ku tarbiyoobayaan. cunugan 5 jirkaaya guriga jooga sida uu bahalka u yaqaano adigu ma taqaanid, sida uu fartaynayo maanta dadkii da'yarta ahaa eega dhammaantood ama badankood oo kiyaalo garaadaha u wada xiran. sababtu waa maxay? balaayadan maynaan oqoon jirin. meelo waxbarasheen joognaa, markaasaa baaritaana lagu sameeyo. dr shiina iyo tiimkiisa ilaahay khayra siiyo, war aynu dadkaan waxbarta bal aynu ku tabarucna iyagoo indhala-aana imaanayaana bal meeshoodan aan ugu tagno. markaasaa waxaa soo baxday 200 inay ka soo baxdo macadka ay ka soo baxdo ama iskuulka ka soo baxdo oo dhammaantood loo diray isbitaalkii. waxaan xasuustaa 200 iyo wax yar oo arday inta laga qaaday jeekin indhahooda lagu sameeyey 100 iyo xoogaa la yidhi ordaha taga isbitaalka si dhabaha laydin baaro, xaaladiinu ma saxna. waxaa soo baxday ilmo yaryar oo 10 jira 12 jira oo cilmigii sharciga ee diinkii baranaya. bahalkan la yidhaha fiiri qofka indhihiisa marka la cabiraayo faraha oo ay ku qoran yihiin ujeedi waa ku waaweynaa. ay timid in loo soo dhawaadeen la yidhaha war labadaa farood ma ujeed faraha ma ujeedaa intay yihiin. masaafada loo jiraa 3 mitir iyo 2 mitir ay tahay. maxay tahay cunugan anfada ku dhacda? waa maxay? waa bahalkaana wax kale maaha. laga yaabay saliid cadaydan iyo cuntooyinkan waxaan inay nisba ayadana ku yeelato. kii cilmiga baranayay maanta dhan waxbaa loo akhrinayaa, darsiguu fadhiyaa. hadhowbeeto markuu tago baalkan buu la soo kala baxayaa. khalaas yamsax kulla maa samic. wax allaala wuxuu soo bartay oo sheekha ka faa'iidayso dhammaan baalkan wuu masaxay uu baabi'inay. shaakir aan haysta waxyaabaha aynu uga faa'iidaysanayo maanta tacliimtanadii waxay noqotay midda akadeemiga ee nidaamiga ay noqotay. masaajidiina waa laga hijrooday, waa laga tegey. wadaadkii hadduu yidhaahdo bal cilmi iyo diin akhri 4 odayaa ku soo haraysa. dhallinyaradii aaway, kuwii macaahidda iyo aaway iskuulaadka halkaa derbiyaday bahalkan la fadhiyaan. halkaa bay ku indhamadoobaadeen. wadaadku siduu dhinacyada u eegayo markuu 2 xabba ku soo harto khalaas wuu iska tegaya, casharka waa joojinaya. waxaan garanayaa wadaad kitaabkaa weyne tajriidu sariixa ayuu masaajid ka bilaabay. waan ag mari jiray marka waxaa ilaahay qadaray inaan arko sheekhii iyo hal nin
oo isag fadhiya kitaab yar maaha intii kale way ka kala tageen xagee aadeen dabaalkana lagu mashquulsan yahay meel kale lama jiro markii ugu dambeeyay wadaadkii way iska joojiyay kitaabkii waxaan u fahmay kii la fadhiyay inuu ka tagay isaga inuu kaligiis soo haray xagee la aaday maxaa loogu sheekeeyay kollay dad uun khayr jecel markii iskuulle iyo la aaday masaajidkii laga tegay waxoogaa waxaa la yidhi war kutubihii masaajidda lagu akhrinaha laga daba qaado bal miis iyo kursi ha loo sameeyo sabuurad shahaadana ha loogu sheego meesha waxaad ka helaysaan si ummaddu aysan meelo kale u aadin asagiina maxaa dhacay maba aaminsadana diin inuu baranayo uma arko wuxuu ku leeyahay aaway buuggii tafsiirka aawa buuggii siirada aaway buuggii xadiidka marka ay gelayaan imtixaanka ay gelayaan kutubtii oo dhan halkaa dhulkaa qolka iridiisa xataa jaamacadihii kitaabkii tafsiirka ahaa ee aayaadku ay ku yaaleen iyo xadiidkii nabiga waxaa la dhigayaa dhulka la dhigaya waa laga titilaabsanaya goormaan diin ka faa'iidaysanayna goormaan fahmayna indhaba ma laha dhiga ma laha maba fahamsana